muwaadiniinta gobonimada badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dal iyo dibadba ku nool dalalka saaxiibka la ah qarankeena Somaliland iyo dhammaan boqorrada amiirada madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha dalalka dunida oo dhan maanta 26 December 2025 maalin weyn bay u tahay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dharaar bogdahaba ku yeelan doonta taariikhda qarankeena waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jiray wixii weynaa ee shacbigu sugayay baa maanta yimi dawladda Israa'iil ayaa go'aan go'siinimo leh qaadatay oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland waa dawladdii ugu horeysay ee si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland intii ka dambeysay la soo noqoshada qarannimada Somaliland 18 May 1991 waxaan idinku bishaaraynayaa in dalal kale ay dariiqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan laakiin ma aha markii ugu horeysay ee dawladda Israa'iil hormuud ka noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland hore ayay u ahayd dalkii ugu horeeyay 35 dawladood oo Somaliland aqoonsaday markaynu gobonimada ka qaadanay boqortooyadii Ingiriiska 26 Juun 1960 waa taariikh mar kale isa soo celisay waxaan rajaynayaa in 34 dal ee xilligaas ku weheliyay aqoonsigu inay iyaguna mar kale soo nooleeyaan taariikhdaas oo ay dunida inta hadhay horseed u noqdaan aqoonsigeennani waxa uu marag u yahay dhiiranidii adkaysigii iyo isku tashigii aynu kula soo noqonnay qarannimadeenna iskaashigii aynu ku dhisnay nabadda cadaaladda iyo nidaamka dimuqraadiga ah iyo dhabaradaygii aynu ku sugnay maalinteenna laakiin weli faraska heensaha kama rogayno waxaynu sii labalaabaynaa halganka aynu aqoonsiga buuxa kaga raadsanayno dawladaha dunida oo dhan innaga oo intii hore ka dhiiran kana kalsooni iyo haladayg badan waa xaq aynu leenahay sharci ahaan dunida badankeedu waxay garawsatay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay xaqiiqo jirta oo aan cidina dafiri karin siyaasaddii arrimaha dibadda ee xukuumadda wadajir iyo waxqabad way guulaysatay waxayna rumaysay riyadii ugu weynayd ee shacbiga reer Somaliland waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in dawladda Soomaaliya aynu jaarka nahay u sheego in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad dhiig dhaqan wadaaga amnigooda iyo dhaqaalahooduna isku tiirsan yahay laakiin aanay qasab ahayn qasabna ka dhignayn inay dawlad kaliya noqdaan waayo aragnimaduna waxay ina bartay in Soomaalidu iyadoo kala dawlad ah ay daris noqon karto walaalnimo iyo iskaashi midho dhal ana ku wada noolaan karto innaga oo xor ah
ayaynu doonisteenna ku dhisannay jamhuuriyaddii Soomaalida oo maanta aan xitaa magaceedu ku jirin dastuuradeenna. nasiib darro laguma liibaanin, waxaynu ka dhaxalnay cawaaqib xumada aynu maanta weli la kaca ku fayno natiijadeedii. waxaan ka digayaa ku sii dheganaanta taariikhdaas burburtay. dadaalkeenna iyo dhaqaalaheenna aynu ku bixinno dhaymaha nabarrada bulshadeenna ka soo gaadhay riyadii Soomaali weyn ee lagu hungoobay. innagoo ah dawlado kala madax bannaan, aynu wada ilaashanno danaha aynu wadaagno ee gobolka iyo dunidaba. saaxiibbadayada gobolka, dawladaha aanu jaarka nahay, iyo guud ahaanba qaramada dunida waxaanu u damaanad qaadaynaa in aqoonsiga Somaliland aanu cidna cadaawad iyo dhibaato kuna hayn doonin. jamhuuriyadda Somaliland waxay hore u ahayd imikana oo aqoonsi heshayna sii ahaan doonta qaran xilkas ah oo mas'uuliyad weyn iska saara nabadda, iskaashiga iyo horumarka oo la wadaago. waxaan u mahadnaqayaa oo aan ugu mahadnaqayaa magaca shacbigayga, dawladda iyo shacbiga Israa'iil oo ka soo jawaabay codsigaygii aqoonsiga ee aan u qoray 17 May oo aan madaxda dunida oo dhan u kala diray. waxaan mar labaad cusboonaysiinayaa codsigii aan u qoray dhammaan madaxda dawladaha xubnaha ka ah qaramada midoobay oo aan ugu baaqayo aqoonsiga Somaliland oo ah dawlad xilkas ah, kaalin muhiimana ka qaadata ammaanka iyo horumarka dhaqaalaha gobolka, badda cas iyo dunidaba. waxaan ka codsanayaa urur goboleedka IGAD, midowda Afrika, jaamacadda carabta, dalalka iskaashiga islaamka, dalalka Commonwealth-ka iyo qaramada midoobay inay aqoonsadaan xaqa ay Somaliland u leedahay inay xubinnimo ka hesho dhammaan golayaashaas. waxaan alle ka baryayaa qarankeena jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo qaran ku waara midnimo, nabad, horusocod iyo wax wada lahaansho dadkiisa. shacbigayga jamhuuriyadda Somaliland ee xiriirta ah waxaan ugu baaqayaa midnimo, nabad iyo wada jir waarta. waxaan ku gunaanadayaa hambalyo riyadii qarankaa rumowday. waxaan ku soo gunaanadayaa maadaama aynu ixtiraafkii helnay, waxaan farayaa hay-adda shaqaalaha inay fasax siiso shaqaalaha dawladda sabtida iyo axadda. si shacbigu u dabaaldego labadaa cisho, hay-adaha amnigana waxaa farayaa inay ammaanka sugaan. gacmaha aynu isqabsanno. Somaliland ha noolaato. salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.